ra'iisul wasaaraha xasan cali qeyre oo soo gaaray magaalada gaalkacyo xarunta gobolka ayaa si diiran waxaa lagu soo dhaweeyey garoonka weyn ee cabdullaahi ciise maxamuud ee magaalada gaalkacyo kumanaan shacab ayaa ra'iisul wasaaraha uga horteeyay banaanka hore ee magaalada gaalkacyo isagoo ra'iisul wasaaraha safar dhanka lugta uga soo ambabaxay caasimada galmudug ee dusmareeb ra'iisul wasaaraha markuu soo gaaray garoonka weyn ee cabdullaahi ciise maxamuud ayuu kumanaan shacab ah oo ku sugnayd garoonka waxa uu la dhex qaaday salaan ra'iisul wasaare xasan cali qeyre iyo wafdi hogaaminayay ayaa ugu dambaystii boqolaalka shacabka ah ee ku sugan gudaha magaalada gaalkacyo ayaa ra'iisul wasaaruhu la hadlay waxa uu ugu sheegay in dadka reer gaalkacyo ay yihiin kuwo isku filan sidoo kalena wuxuu u ballan qaaday in garoonka cabdullaahi ciise iyo goobo kale oo aada u waaweyn ay dowladda federaalka soomaaliya ay dhisi doonto ayaa socdaalkeenna wuxuu ku salaysnaa in la helo nidaam galmudug tii aad soo bilowdeen oo dhammaystiran sidaas daraaddeed waxaan rajaynayaa inaad noo ogolaataan inaa idinla dhisno idinla dhammaystirno maamul goboleed galmudug ah oo loo dhisay si furan cadaalad ah qof walba xuquuqdiisa uu ka helo qofna aanuusan kursi ku samayn qof kale waxaan tiyaan aad ugu faraxsanahay halkan dibo heshiisinta ka dhexday ee ciidamadii isku dhafka ahaa oo markii madaxweynuhu yimid layeyn jiriyey inay weli shaqaynayaan waxaana imid iyadana inaan sii dhammaystirno sii xoojiyo wax walbo agaba oo ka maqanna loo hagaajiyo haddii ilaa yiraay gaalkacyo midaysan waa xalka soomaaliya midaysan gaalkacyo isku duuban waa soomaaliya isku duuban gaalkacyo horumarka ummadda soomaaliyeed usoo jeesatay waa soomaaliya oo horumar iyo midnimo usoo jeesatay waxaan leeyahay soomaaliya ha noolaato reer gaalkacyona ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya xasan cali qeyre ayaa maalmahan ku sugnaan doona magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug isagoo kulamo gaargaara la qaadan doona dhallinyarada haweenka culimoodiinka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada gaalkacyo maxamed muxiidiin saxansaxu galmudug t v gaalkacyo